uurka inaad si fudud ku qaado daawooyinka ku sahli karaan. Ilaah baa bixiya awlaada, dadaalkana ma reebana. Haddaba kaniiniyaashan ayaan kula wadaagayaa. Uurka kaasoo daaho ugxaanta daciifka ah amaba kugu yar, intaba waad u isticmaali kartaa daawooyinkan. Ugxaanta aad ayuu u koriyaa, wuuna kaa caawin doonaa dhibaatooyinka kaa haysto ugxaanta ama dhibaatooyinka kaa daciifinaayo ayuu saro kaaga soo qaadayaa. Kaabsalka nuucan ayuu u yaalaa, maalintii 2 xabo ayaad cuneysaa, halkii caagna waxaa ku jira 60 xabo. Marka hore 3 bilood ayaad dalbanaysaa websiteka. Websiteka waxaan soo dhigi doonaa dhanka commentiga YouTube-kayga Leylo Official ku soo biir. Hadii adiga la socota dhanka TikTok-ga, follow-ga sare igu qaada, love-kana ii saara. YouTube-kaygana waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa. Waa Leylo Official oo idinle mar walba waxyaabaha dabiibka idin ah oo meel walbana u caafimaadku u fiican yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dad badanna wax ugu dareen ayaan soo geliyaa. Kaniinigan marka 3 bilood ayaad dalbanaysaa, haddana markuu kaa dhammaado 3 kale ayaad isticmaalaysaa. Ilaa 6 bilood ayaa loogu talagalay. Haddaba sar YouTube-kaygana imaa, waa Leylo Official ku qor YouTube-ka tag. Ay aadan u mahsantay sida quruxda badan aad iigu sheer gareynaysiin mar walba. Jasaakumullaahu khayran. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليق قالقة كسر دوا هذا القناة الليل أوفشيال هذه أدي قعسبتهن سبسكرايب لايكم أنت شير هذه أظهر إيه لجوكتنا لايكم أنت شير كنيني كان ما جيس حالها فرتيليتي ومن إيه فرتيليتي من إكليه hadda waxa isticmaali kara lamaanaha isqabarag iyo dumar boo ay qaadan karaan ragga buluug waaye gasacooda, dumarkana waxa waaye binkigaas. Hadaba ka faa'iideeso website-ka gal, 3 bilood dalbo hadii aad doontana 6 bilood dalbo. Kaniinigan wuxuu anfacayaa dadka aad u daalan ama guxaanta daashay ama guxaanta aan koreynin, dumarka khaasatan daalan aan ka cikirin dhibaato ka haysto dhanka ugxaanta, ugxaantoodana laga soo deeriyo mar walba aan sare u kiciinin. Hadaba ka faa'iideeyso kaniinigan, si sahlan ayuu kugu fududeyn doonaa hadii ay dhasha ka soo raagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiyo, balse dadaalkana ma reebana. Hadii aad dadaashid, Ilaahay subxaana wa tacaala si degdeg ayuu kuu siinayaa. Hadii aad astaghfaarta badisid, baryada Ilaahay barisid, ducada aad badsatid, daawooyinkaagana aad isticmaashid, biyo badan aad cabtid, socod badan aad samaysid, jimicsiga aad aad ku dhaqaaqdid, mid kale walwalka ama fikirka aad iska yareysid, buuqa badan aad iska yareysid, aad habi iska dhigtid, daawadan hadii aad qaadatid, jirkaaga hadii ay gabow uu ka muuqdo, murugo uu ka muuqdo, farxadna aadan haysanin, farxad ayuu degdeg ku siinayaa kaniinigan. Haddaba jirkaagana jir qurux badan uu kaaga dhigayaa. Hadii baruur fara badan ku saaran tahay ee kaa xirtay dhanka ugxaantaada, haday baruur buuxisay, haddaba aad buu kuu anfacayaa kaniinigan. Ka faa'iideyso hadii aad u baahan tahay dhanka website-ka tag Fertility Women ama Fertility Men, nin iyo naagba ama dumar iyo ragba, rag iyo dumar meeshaas ayay ka heli karaan. Waa qoreysaa, kadibna binkigan ayaa kuu soo baxayo, kadibna meeshaad ka iibsanaysaa. Haddaba haddii ma aragta afkaaga uu dhadhacayo ama dhibaatooyin carabka, faruuraha nabarkaaga yaalin oo kale, fitamiinaadkaaga hadduu hooseeyo, sare ayuu qaadayaa. Ka faa'iideyso gabdhahayga qaaliga, aad ayaan idiin jecelahay. Haddii dhibaatooyinkaas aad ka cabanaysid oo uurka uu kaa soo daahay muddo badanna aadan waxba dhalin, si degdeg ayuu kuu siinayaa kaniinigan. Ilaahay subxaana wa tacaalana la tala saaro, waxa ilaahay tala la saaraninna ma socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala daawaha idinkugu daro. Qof walbo soo iibsata ama qof walbo gurigeeda soo dhigatay, daawo degdeg allah ugu daro. Ilaahayna mataana mataana allah idinku siiyo. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida tacaladeeda ka joogtiin. Haddaba sheer garay fiidiyoga leegantana saara, subscribe-ka saara igu soo biiro insha allah. Aadan idin jecelahay, waxyaabaha faa'iidada laga helo
ama dad badan ku faa'iideen isla marka waa idin la soo cararaa qarash ayaa soo geliya marka idinkana soo carara youtube ka imaada insha allah haddaba waxaan idin leeyahay kaniinigan lama soo koobi karo fitamiinaadka ku jiro haddii 3 bilood aad qaadatid isla marka waa lagaa dareemayaa jirkaaga jir qurux badan weji qurux badan farxadda reereynta kaa muuqda waa la yaabi doonaa insha allah ilaahay subxaanahu watacaalaana nabad iyo bashbashi barwaaqo nagu waa berisiyey ilaaha mahad iskale idinkana waxaa rajeynaa inaad nabad iyo bashbashi barwaaq kusoo kacdeen gabdhayga qaaliga soo dhadhawaada waxaa tihiin dad aad u wanaagsan maasha allah tabaarakallah marka kaniinigan waxyaabaha oo ma aragtay oo u roon yahay haddii aad maalintii 2 xabo isticmaashid muddo 3 bilood aad qaadatay caagi 6 xabaa ku jiro 6 xabo bishii hal caagaad isticmaalaysaa 3 bilood waa 3 caag 6 biloodna waa 6 caag caagaasa soo iibsanaysaa gurigaaga soo dhiganaysaa kadibna biyahaaga biyo badan cab inaad socotiinna isku daya inaad dhaqdhaqaaqdiin isku daya inaad fadhiga ka kacdiin isku daya insha allah waa guulaysanaysiin ilaahay subxaana watacaalaana waxyaabo kheyr badan ayuu idinkugu dadaal oo idinku irsaaqi doonaa insha allah soo dhawaada walaalahayga qaaliga uurka inaad si fudud ku qaato daawooyinka kuu sahli karaan uurka kaasoo daahay ama ugxaanta daalan ama kugu yaryihiin aad ayuu kaaga caawin doonaa kaniinigan haddii aad gurigaaga soo dhigatid haddaba ka faa'iideyso walaalahayga qaaliga waa idin jecelahay meel kasta dunida dacladeed ka joogtiin haddaba ka faa'iideyso daawooyinkan haddii aad daalan tahay haddii aad murugaysan tahay haddii dhibaato fara badan kaa haysata dhanka ugxaanta ugxaantaada si fudud ayuu kugu korinayaa si fudud ayuuna ilaahay subxaana wa tacaala owlaad kugu irsaaqayaa haddaba ka faa'iideyso kaniinigana qaabkan ayuu u yaalaa kabsalkan waa 6 xabo maalintii 2 xabo ayaad isticmaalaysaa kaabsalkaana ka faa'iideyso kaabsal waa isaga dhan maasha allah ilaahay subxaana wa tacaala qof walbo cunaysa daawo allah ugu daro inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiina dayibiina baariina allah ku irsaaqo inta haysatan allah u barakey ilaahay subxaana wa tacaalaana hayna wada barakey caafimaadkan allah inoo siyaadiyo inta xanuunsanna allah caafiyo inta ma aragta dhimata ilaahay naxariistii janna allah ka waraabiyo owlaad saalixiina dayibiina baariyeenana allah siiyo inta raadinaysa qurbo ku haysato inta walwal haysato ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka farxiyo soo dhawaada walaalayga qaaliga waa idin jecelahay meel kasta dunida dacladeed ka joogtiin waa daawadii uurka fududeynaysay waa kaniinigii kuu fududeynaysay ugxaanta sare kuugu qaadaysay haddii ugxaantaada ay daciif tahay dhibaatooyinkaasoo dhan ay kaga hortagi doontaa insha allah.